kuso dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi labo s sagaal iyo toban mista waa hawsar iski isagu isu wada oo ay farsamadiisa horaantii bilowda dowladdii midoogu sofiyetigu markii ay sii dhacaysay haatanna ay farsamayso dowladda ruushku waa mid ka mida madaaficida ugu sarreeya uguna wanaagsan ay ciidamada ruushka ay dhulku ku dagaalamaan waa goob ka saare ay isku hadlayn karaan tayadiisuna sarrayso markii ugu horreysay qaabkan waxaa la soo saaray sanadku markuu ahaa kun iyo sagaal boqol sagaal iyo siddeetankii laba sannadood koor intaan lagu kala tegin midowgii sofiyeti awooda badnaa qaabkan ayaa waxaa naqshadeeyee soona saartay shirkadda lagu magacaabo altramash oo ahayd shirkad ka mid a shirkadihii ugu wanaagsanaa dhanka farsamada hubabkeed midowgii sofiyeti haatana aha mid ka mid a horyaalka dowladda ruushka hubka u naqshadeeya hawsarkan ayaa dowladda ruushku ilaa iyo haatan farsamaysay in ka badan kun iyo boqol iyo soddon hawsarkan markii ugu horeysay uu jaanis uu ku dagaalamo helo waxay ahayd dagaalkii kowaaday jejniya halkaasuu ka soo hoyay guulo aada u waaweyn dowladda ruushkuna xilligaa wixii ka dambeeyey waxay istustay inuu noqon karo mid guulo waaweyn ka soo hoyi kara dagaal dhuleedka mustaqbalka waxaana xilligaa amartay in la sameeyo tirada aynu soo sheegnay kun iyo boqol iyo soddonka ka badan inkastoo tirada aanay dowladda ruushka oo keliya wada isticmaalinay jiraan tirooyin ka mid oo ay dalal dibaddaa ka iibisay dowladda ugu badan ee ruush aan ahayn oo isticmaashaan waa dowladda azerbajan oo iyadoo haysata siddeed iyo toban belaruush ayaa ku xigto oo haysata labiyo toban qaabkaasa dowladda itoobiya ayaa toban ka haysataa halka goorjiee ay hal mid oo keliya haysato dowlado badan ayaa iyagu haatan safka ugu jira dowladda inay ka gataan qaabkeedaasoo noqday mid loo bogay waxaynuna dowladaha ka xusi karnaa dowladda morocko iyo weliba dowladda kale feneswela oo iyadu si rasmiya uguba dhawaaqday inay dowladda ruushka sanadkan soo socda ka iibsanayso siddeed iyo afartan hawsarkaas ah dowladda ruushka ayaa doonaysa sanadkan labada kun iyo saddex iyo labaatanka inay hawsarkaa kharash fiican ku hesho waxayna u soo bandhigtay dowlado badan oo ku yaalla bariga dhexe inay ka iibinayso hawsarkaas oo tignolojiyaddiisa kor u sii qaaday waxayna u sheegtay dowladaha una ballanqaaday inay ka iibinayso hawsaro madaaficyda ay ku dagaalamayaan ay ka awood wen yihiin boqol iyo labaiyo konton milimitir taasoo ay yar tahay dowlad loo bandhigay si ay ku diiddo waxaana laga yaabaa sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka gaashaandhiggee ruushku in haatan hawsarkaasoo kumanaana ay soo dalbato dowladda hindiya oo iyadoo ah dowlad ku qanacsan hubka ay ka gadato dalka ruushka maadaama uu yahay mid ay ka bixiso qiimo aadu hooseeya dowladda ruushka ayaa hawsarkeedan kaga dagaalantay dalalka suuriya goorjiya iyo weliba yukrainta ay haatan ka dagaalamayso baabuurka yarewada hawsarkan ayaa waxa uu isticmaalayaa geyrarka iyo bareegidii ay isticmaali jireen kaarayaashii dowladda ruushka iyo midooga sufiyati ay lahaayeen ay lagu kala magacaabi jiray ti sideetan iyo weliba kaarihii caanka ahaa ee ti labiiyo toddobaatan waana taatan u yeelaysa qiimaha maadaama birta uu ka samaysan yahay ay tahay biraad u adag culayskiisa ayaa la sheegay inuu ka badan yahay laba iyo afartan tan difaaca hawsarkan ayaa waxa uu yahay mid qafilan waxaana afarta dhinac kaga daboolan bire ka culus shan iyo toban milimitir taasoo u diidaysa in si sahla lagu burburiyo marka laga tago dhuunta haweyn uu ku dagaalamayo sidoo kale waxa uu ku dagaalamaa oo wataa madfac dherarkiisu ka badan yahay labayo toban milimitir looguna tala galay inuu diyaaradaha dhulka ku soo dhigo iyo weliba labo qori oo kale ah boobo culus iyo mid fudud waxa uu ka dagaalami karaa masaafo dhararkeedu ka badan yahay shan boqol oo kilomitir saacaddiina waxa uu jari karaa lixdan kilomitir taasoo ka dhigaysaa inuu yahay hawsar aad u dheeraeya dowladda yukrein waxay sheegtay intii dalkeeda dagaalku ka socday inay in ka badan afartan hawsaradaasa ka qabsatay ciidamada ruushka haatana ay iyadu ku dagaalanto inkastoo wasaaradda gaashaandhigga dalka ruushku ay warkaa beenisay balse waxaa sugan oo inu hubnaa in hawsarkan ay ku dagaalamaan ciidamada goonigoosadka ah ee ay dowladda ruushku taageerto gaar ahaan gobollada lohansk iyo weliba gobolka kale dunesk daawooda fadland aragtidaada qaab komentiga nogula wadaag sida uu adiga kula yahay hawsarkan ruushku mase kula tahay inay suurtagal tahay in afartan hawsarka ka mid a ciidamadii ukraaniyiintu ay ka qabsadeen ciidanka ruushka